horumarinta mashaariicda aasaasiga ah ee dalkeena madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Gille ana gudoomiyaha golaha xukuumadda ayaa maalintii Axadii 23-kii bisha Abriil ee sanadka 2017-ka daadiyay munaasabadda rasmiga ah ee dhagaxdhiga mashruuca lagu hirgelinayo dhismaha maktabadda kaydka buugaagta iyo xusuus dhowrka. Xafladii dhaqaajinta mashruucaasi ayaa ka qabsoontay meel ka ag dhow goobta dalbadegyada military ee ku taala deegaanka Balbala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Gille oo weelinaysay marwada koowaad ee dalka aana gudoomiyaha ururka qaranka haweenka ee Djibouti NFD Marwo Khadra Maxamuud Xayid ayaa kulankii uu gaaray halkaasi waxa ugu horeyntii ku soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda Mudane Cabdul Qaadir Kamil Maxamed iyo wasiirka arrimaha Islaamka dhaqanka iyo waqtiga Muumin Xasan Bare iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha Islaamka dhaqanka iyo waqtiga munaasabadda sii dhagaxdhiga koowaad
مشروع اسمها مكتبة قرن يحصص نورك أيها هيد مدى سواق من قابسي وزير لقنك تاسو يدو كل ميسي كسو غيب الكيدي حبناها قلع حكومة حلبادة قلعها بارومك مزولين تايدا مملكة دولة مدح دعيدة مدى كل دماني دالكين ديبلمانسين تا ودامد صاحب كانهاي او كاميدا ها دنجراء حكومة جمهورية فدرالك وضنك الشناء وفريا جبوتي وحاد سيدو كلاو جوغي او كسو قيب غاتي حفلة داسي ابوانا دا دالكين يفنانين انتابا يوليبا وكيلة دا بلشان رايدكا بلاوغي مناسبة داسي رقح لقا مشروع اسمها مكتبة دا قرن ايا وحا اوغو هرينتي ومدحوينا ها جمهورية جبوتي اسم عمر قلاو بوغضي باندق حقا بوغاك تاح مناسبة رقاجين تمشروع عاسي ايا كسوة بيغانتي مالين تلو استيجي بوغاك تي قرالكا بوغاشد عروضة بوغاك تي مدحوينها جمهورية جيبوتي وحا كوهلين يسي مروضة كوهلة دالكا انا قدوميها اورو كغرانا ويكرا جيبوتي اي نفدي مروو خضر محمود حايد هالكا سي ايا لوغو صوبان ريجي بوغاك فرابلن او كهد لايي رنعيه كلدوان سيدا رقانكا يسوغانتا تاريخ دالكينا هرمرك بلشوية رقالي دلكينو كو تلافضي وحال كاسو جوغي داد كابوانا دا اح ايقو قري بوغاك تاسيك لدوان هرقلين تا مشروع عالاسمها مكتبة دا قران يكايد كحصوص نوركي جبوتي ايا وحال لوغو تلقالي هرمين تا عرمها رقنكا يحصوص نوركي دلكينا غارهان وحيابها كو حصن تاريخ دا رحال قلكا او باهن ان لكايديو تلاوضن عصوب اياه هيد مد ان مدى ابل سوغايي وحنا ايكادا تيرابيتانكا مدحوينها جمهورية جيبوتي اسم عمر قلي انا قدوميها قلاع حكومة دا او قابو هرقلينتا مشروع الاسماء حرنتاني مكتبة دا قرن يكايد كحصوص نوركا يدو حكومة جمهورية جيبوتي اي لكاشة تيرقلينتا مشروع عاسي دولد داين الصحيب كنايا شينها وحلوغو تلقلي رسمها مكتبة داسي رولدن صدن كونو متر كاروز كسووريقا وانا مكتبة باحد انتاسي لأيق او اح كي اغو رييي اي نو عاسا اي جمهورية جيبوتي لغهير قليو intaasi kadib ayaa waxa xafladaasi lagu soo bandhigay heeso iyo ciyaaro hidaha iyo dhaqanka oo ka turjumayay horal socodka dalka iyo tabagelinta horumarka bulsho dhaqaale ee dalkeena يوجي بولا كالعلامة حلا يوجي بولا كالعلامة حلا يوجي بولا كالعلامة حلا
abba yozin abba yozin abba irabi harasu yozin abba irabi harasu Biblio
national bibliothèque napa toy masakadal ilmi sarimari itiga krahina yuktubani madab harisa napa to secretary bibliothèque national yo je aboy masakadal ibaru ape segeta bibliothèque national yo je aboy masakadal ibaru ape segeta bibliothèque national yo je aboy masakadal ibaru ape segeta yo je aboy masakadal ibaru ape segeta ibaru ape
jiraha dawladda Shiinaha oo jooga Djibouti oo ka hadlay munaasabadda dhagaxdhiga maktabadda qaran iyo qoraalka ka yidka cusur dhowrka ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay ka qaybgalka munaasabadaasi. Aujourd'hui, j'ai l'honneur d'être présent à la cérémonie de pose de la première pierre du projet de la Bibliothèque nationale et du Centre des archives. Je tiens à vous exprimer danjira ashina oo ka hadlay munaasabadda dhagaxdhiga maktabka qaran ee qoraalkeediska Djibouti ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay ka qaybgalka munaasabadda dhagaxdhiga maktabkii ugu horeeyay. Waxa uu yiri anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda dalka Shiinaha iyo kayga gaarka, waxaan si gaar ah idinku hambalyeynayaa hirgelinta maktabkan qaran. Sida aad wada ogsoon tihiin, qaaradda Afrika waa qaarad xambaarsan taariikh iyo dhaqamo kala duwan, kuna horumartay khayraadka dabiiciga. Shiinaha iyo Afrika waxay wadaagaan xiriir taariikhiya oo soo jireen u dhexeeya labada qaaradood. Jamhuuriyadda Djibouti ayaa iyaduna ah dalka iskaashi fiican ay la wadaagto amba u kala dhexeeyo Shiinaha iyo Afrika. Dowladda Shiinaha ayaa iyaduna ahmiyad gaar ah siinaysa horumarka iyo koritaanka iskaashiga Djibouti iyo Shiinaha. Munaasabadda maanta aan isugu imanay ee dhagaxdhiga maktabka qaran ee qoraalkeediska Djibouti oo ah deeq ka timid dowladda Shiinaha waxay ka dambeysay mashruuca iskaashiga hannaanka ee Shiinaha iyo qaaradda Afrika ee lagu horumarinayo, kaasi oo lagu ansixiyay magaalada Johannesburg shirkii Shiinaha iyo Afrika u dhexeeyay, taasi oo ahayd hindisaha madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Gelle ayaa isaguna siiyay ahamiyad aad u weyn ilaalinta taariikhiga dalka, waana ay keentay in mashruuca si degdeg loo hirgeliyo. Kadibna wasiirka arrimaha Islaamka, dhaqanka iyo waqfiga Mudane Muumin Xasan Bare oo isaguna ka hadlay munaasabadaasi ayaa ku hoggaamiyay hawlaha kala duwan ee laga sugayo maktabadaasi in laga helo. Monsieur le Président de la République, Madame la Première Dame, Monsieur le Premier ministre, Mesdames et Messieurs les membres du gouvernement, Mesdames et Messieurs les membres du Parlement, Monsieur l'ambassadeur de la République populaire de Chine à Djibouti, distingués invités, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Avec une immense joie, nous assistons à cette cérémonie. Maktabaddan qaran waxa lagu kaydin doonaa 5000 oo warqadood, waxay noqon doontaa meel lagu wadaagi doono aqoonta, waxna la isku weydarsan doono, waxay noqon doontaa meel fududeysa hawsha, waxay sidoo kale noqon doontaa meel kulmisa qorayaasha dalka oo idil. Maktabaddan qaran ee dalka waxay sidoo kale noqon doontaa meel lagu dhowro laguna ilaaliyo dhaqanka dalka.
maktabadan waxa ay ku qalabaysan tahay qalab casri ah oo nibreega waxa uu noo saamixi doonaa qalabkaasi inaan meel marino laguna gudbiyo agabyada maqalka iyo muuqaalka taasoo loogu talagalay inay dadka ka faa'iideystaan maktabadan waxa ay noqon doontaa meel lagu kaydiyo 3000 oo buugaag kuwaasi oo lagu daabici doono qoraalka ku xusan taariikhda dalka iyo sidoo kale lagaga warrami doono habka dhaqan ee kala duwan ee dalku leeyahay marweyn iyo mudanayaal maanta oo taariikhdu tahay 23ka Abriil munaasabadani waxay ku soo beegantay oo kale maalinta caalamiga ah ee buugaagta adduunka oo jeedada munaasabada maanta waxay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa akhriska iyo ilaalinta qiimaha uu leeyahay qoraagu waxa aan uga gol leeyahay inaan ku dhiirigelino dhalinta inay wax akhriyaan isla markaasina ay daabacaan buugaagta halkan anigoo ka faa'iideysanaya munaasabadan dhagax dhiga maktabka qaran waxa aan mahadnaq u soo jeedinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo jecel akhriska sidoo kalena dhiirigeliya dhalinta jecel inay wax akhriyaan amba qoraan waxa xusid mudan in buugaagga ay xambaarsan yihiin qiimaha dhaqanka dalka oo hirgeliyay wax soo saarka cilmi baariska akhriska iyaga oo garab ka helaya dhalinyarada madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumadda uu hormoodka ka yahay oo mar waliba ku heelan in ay maaliyad iyo waliba aqoonba ku bixiso sidii loo heli lahaa dhalin ku firfircoon akhriska iyo daabacaadda buugaagta intaba iyaga oo la xiriirda siyaasadda xukuumadda ee ku wajahan horumarinta buugaagta iyo akhriska intaba waxa aan ka madax ahay waxa ay ku tala jirtaa aragtida guud ee ku ool waxay ku bixinaysaa ahamiyadda soo ururinta taariikhda kala duwan ee dalka uu leeyahay isla markaana ay ka faa'iideysan doonaan dadka idil ugu dambeyntii madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti ahna gudoomiyaha golaha xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle oo ka soo jeediyay khudbad munaasabadda dhagax dhiga ayaa waxa uu ka waramay faa'iidada laga sugaayo maktabadda qaran iyadoo suuragelinaysa aqoonta iyo hor u socodka ilbaxnimada ee bulshadeena Monsieur l'ambassadeur de Chine Mesdames et Messieurs, c'est un plaisir renouvelé d'être aujourd'hui avec vous pour la pose de la première pierre du projet de la Bibliothèque nationale. Farhat gar ah ayay itahay maanta in aan idin kala qayb qaato munaasabadan dhagaxi ugu horeeyay aynu ku dhigayno xarunta qoraal kaydiska qaranka oo ku biireysa mashruucda mugowayn li aynu uga golaynahay kor u qaadida horumarka bulshada dhaqaale ee dalka. Ugu horreyn waxaan jeclahay in aan mahad gaar ah u celiyo saaxiibadeena Chinese-ka ah sida ay inooga taageereen hirgelinta dhismahani oo noqonaya goob lagu kaydiyo qoraalada Djibouti. Maktabadani qaran oo la jaanqaadaysa waayaha cusub waxay inoo suuragelinaysaa kor u qaadida wax akhriska iyo aqoon kordhinta ubadkeena iyaga oo ka faa'iidi doona aqoon badan. Waxay sidoo kale kaydin doontaa maktabadu dhammaan taariikhda qarankeena waxayna saldhig u noqonaysaa ilaalinta sooyaalka bulshada iyo midka siyaasadeed ee qarankeena taas oo qayb kan ah maamul wanaaga iyada oo gees kale ka turjumaysa dhaqankeena siyaasadeed suurana gelinaysa horo u dhiga haydeed ee jamhuuriyadeena waxay u sahli doontaa maktabadani taariikhyahanadeena iyo kuweena waxbaara in ay si wanaagsan uga helaan taariikhda iyo sooyaalka ummadeena iyaga oo kaga sidaal qaadan kara gees kale waxa ay qorayaan mujtamaaciin waxa uu mar waliba uu ku sii durkayaa ahaanshaha ummad ku dhisan aqoon iyo cilmi aynu ku ekeyneyno dhowrista hantida sooyaalkeena anagu u fahamsan horow socodka adduunka iyo habka wax loo kaydiyo taas oo kaalin weyn ku yeelanaysa sidoo kale go'aanadeena waxaynu ku sii raad joogaynaa istaraatiijiyadeena horumarinta aqoonta ummadeena waxaynu ka yelnay dhaqanka iyo waxbarashada iyo sal u dhigida horumarka qaranka ahamiyadda koobaad waana sababta aynu u yagleelay jaamacadaha iyo xarumaha waxbarasho si ay u fidiyaan aqoonta iyo ilbaxnimada maanta waxaynu salka u dhigaynaa dhismaha xarunta qoraal kaydiska ama Bibliothèque Nationale oo hubaal saldhig u noqonaysa sooyaalka bulshada dhaqameed iyo qayb weyn oo taariikhdeena intaynu ka midaysanay loogu kaydiyo dhismaha maktabadani qaran waxay dhiirigelinaysaa akhriska waxay u fududeynaysaa qoraalka iyo waliba soo saarka dhalinyaro wax qora idil ahaan oo ka kaalin gala aqoonkaalka bulshada iyo baahinta ilbaxnimada aad baan ugu faraxsanahay dhalinyaradeena ardayda ah ee wax qora ee wada hambaarsan dhaqanka iyo ilbaxnimada toosan lehna afkaar wax dhisaya iyaga oo aan hilmaamsanayn hiddahooga
أو ياشن وحي هايين كوا كرتب بدن أو مسكح في عن وحينا سي أرال آه أي وح أغوكد بنجرين يغو أدكسان إيا حكمدو أستاما إياويرا أغارا ولا ويجرتو حيلغن هرومر تكنولوجي ديدو عصري هادنا وحينو هاينا وحي عينو كرد حلي أو ياشن وحنا لو باهن هي إن كوينا وحبارا إيو أقوان يهندو إنو أي حوق ساران قيمين تا إيو هرومرين تا هانتي دينا سوجرينك آه maktabada qaran waxay ka qayb qaadanaysaa si xaqiiqda dhismaha in aynu caadeysano wax qorida horumarinta wax soo saarka iyo waliba cilmi baarista si hantideena dhaqameed ugu noqoto saldhiga midnimadeena iyo baraha qarankeena ugu dambeyn waxaan marka la jecelahay inaan mahadnaq halkan uga jeediyo xukuumadda Shiinaha waxaan soo dhaweynayaa sidoo kale dadaalka wasaaradda qabilsan dhaqanka hawlgelinta maktabadan qaran iyo xarunta qoraal kaydiska ah ama kaydinta madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Ismaamul Gelle oo khudbad luqadda afka hooyo ee Soomaaliga ka jeediyay munaasabadaasi ayaa ugu mahadceliyay xukuumadda Shiinaha oo yidu taageero ku siisay Djibouti hirgelinta mashruucani qiimaha weyn leh ee adkeynta dhinaca suugaanta iyo waliba taariikhda ummadda reer Djibouti wax weeyaan xasuus weey wax weeyaan taariikh weey waxa weeyaan ilmi baaris hadii la doonayo warshalay maxaa dhacay darad maxaa dhacay maxaan qabanay maxaan noo yaala waxa soo isku wada tagin ba arxiv loo bixiyay arxiv kaam ingiriiska kun archive yidhiin afka Shiinaha loo yiraahdo sidii ma garanayaan marka Bibliothèque nationale ka iyaduna waxna waa wax na dhaafay oo dadka wax qoraya ee mustaqbal wax ka qoraya dadka taariikh baaraya hadina arxiiba ina jirin waxay soo saaran ba ma helayaan waa dadka dhimanaya xaqiina ee waqtigiina una gaarsiinaynin inay wax laga qoro ayaguna kulkuwadku u yimaado iyagii xasuustoodii oo dhan way isla dhinteen taasina geeri labaad ayay noqonaysaa oo de jiilasha soo socda ayay geeri u tahay marka in de xasuusta loo hayo oo si wanaagsan loogu hayo oo laga faa'iideysto cilmiga cusub ee wixii aqal dhan waraaqada la dhigayay laba disk oo qorahatay lagu hayn karayo iyadii oo sideedii ay u dhalatay ah oonan waraaqada jiircunay iyo waxba jirin ayaa imika jira oo de lagu loo baahan yahay in lagu camal falo waxa aan bogaadin iyo mahadnaqba u jeedinaynaa dowladda aan saaxiibkanahay ee Shiinaha oo iyadu markaan yaani wadanka dhismihiisa qaybta ay ka qaadanayaan qayb imika halkani aan ka sheegi karayo kelideed ma aha laakiin wadadkeenu nagu garanayaa waxa nala haboon ama nagu haboon annagana waxa weeyaan inaan u mahadcelino markasti oo fursadaan helno maantana fursaddu waa tan ayaga ayaa noo maalgeliyey ayaga ayaa nala garab taagan iskaashi iyo walaalnimo kolka mahadsanidin baan leenahay dadkeennana waxaan leenahay waxa halkaa laga dhisayo waxa ku baxayay wax yar maaha lacag aada u fara badan weeyaan waxa loo baahan yahay in daranyada laga dhowdo waxa loo baahan yahay in lagu fara adeego waxa loo baahan yahay in dadka loo faa'iideeyo waxa loo baahan yahay in mustaqbalka loo faa'iideeyo oo dadku in uu wax akhriska barto badsado faa'iido oo dhan baa ku jirta diin iyo dunyaba labadaba marka hambalyo baan leenahay assalaamu calaykum wa rahmatullahi مكتب كان سريع نحوه سرسير ميكي سرماليه
gabagabadii munaasabadii dhagax dhiga ee maktabadda qaran iyo qoraalka xusuus dhowrka wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka iyo waqfiga mudane muumin xasan bare oo waraysi aynu leelnay waxa uu inooga waramay qiimaha ay ku fadhido dhismaha maktabaddani qaran sidaad sheegtay waa maalintii loo asteeyey buugaanta qoraalka iyo xaquuqa muallifka waxa loo yaqaano maanta sida aad arkayseenba wuxuu madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar gelle dhagax dhigay maktabaddii weyneyd ee qaranka ee waddanka iyo xaruntii arkayfka taariikhdeena lagu kaydinayay hadduu ilaahay raado waa goob run ahaantii aad ugu weyn laba dhismo aad u waaweyn laga dhisi doono oo isgarab barbar yaalla dhexdana uu yahay qol mataqaanaa wax badan lagu soo bandhigi doono oo shaqooyin kala duwan qaban kara xagga dambena waxaa ka ah qaybtii maaraynta ku shaqa lahayd hareeraha waxaa ka raacsan goobo ay dadku u soo fasaxtayn karaan oo intay wax akhrisanayaan ay iman karaan inuu meeshu wax weeyaan sad arkaysaan oo meel aad u weyn 30,000 oo meter kaare weeyaan inta dhismaysana waxay noqontaa 16,500 oo meter kaare runaanti waa wax in badan la sugayey himilo weyn oo maanta ilaahay noo hirgeliyey weeyiin isaga ayaa mahadle runaanti waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti oo had iyo jeer himiladiisa ahayd dadaal weynna u galay diblomaasiyadiisana ku keenay maanta in xiriirkaasi innaga iyo waddanka walaalnahay shiinaha sida uu sheegayey naga dhexeeya uu kasoo mataqaanaa ay noo maanta maalgeliyaan waa diblomaasiyadiisi waxaan leenahay wax badan ayaan ka rajaynaynaa ay tari doontaa ay waddanka iyo dalka iyo dadkaba tari doontaa Yeah.